بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ما أنت أضوء الله ما وحنا سفروا نهاي مقالة برمنغهام أنا جا يو كوح وهو جامين يو دكتور عبد القادر عبد الرحمن آدم وأحنك يا أساسي من أمبلانس كهول كش مقالة مقدشو وهم بلاس كلية سي متدوعة وشقيه دتك كونوا المقالة مقدشو مركب ما أنت مقالة برمنغهام صعنا مرة وين Aamin ambulance oo ah ambulance-ga mutadawaca oo kaliya ka shaqeeya Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninkii maxan faraxay waa kana aad iyo aad. Haye ka war halka. Walaalna halka waa fiican yahay. Haye doctor saaka xagarna wada. Inuu saaka waxa socnaa Birmingham, Leicester, Bristol. Aba waxa soo dheer. ما شاء الله و UK لندن ماها لندن UK ماها مركو أنا قبلها ده أنا ليلوبين ده بدن وقيمة له باجرو كوميونتي قارن اللهم لما أعرف كرو لما قارن لما أعرف كرو أديا دكتور أيه كلمة ده بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم رنتي أدبك وما علنا هي ضدك وضدك UK دكان dad aad u qalbi fiican wanaagsan oo doonaya dadkooda inay garab istaagaan ee adeega caafimaad ee meesha ka socda Soomaaliya raad qayb qaataan oo garab istaagaan aadiyaad marka inagoonu waxaan rabnaa sidaas la mid ah si nolosha soo dhaweey oo nala cazuumay inaan gobol kasto inaan tagno intee garankeena maalma aan joogno cid kasta la kulanno cid kasta u sharaxno adeegaan wadno adeegan in isku xireen qof yaani qabiil kiis iyo jeeb kiis iyo color kiis iyo deentiis iyo isku xireen adeegan oo yahay yaani badbaado bini aadan inay tahay hawsha qabatay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dareemaysa sida ay ugu riyaaqan inay ku arkaan maadaama aad u istaagtay dad Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool adigoo dhaqtar ah oo markaas dibadda ka yimid si aad u caawiso dadka u dhiigbaxa u dhimanaya hooyada umusha ma aragtay isku go'eysa ee gaariga lagu qaadi jiray magaalada Muqdisho haddana saakula ahayd markaad fiiriso magaalo muddo dheer aan laga isticmaalin gaadiidka gurmadka degdega ah runtii horta dadku waxay yiraahdaan almar'u caduwu lima jahila yani dadku ma fahamsanayn qofa kunta kuuso baabuur kuuso gada shaqaale ku saara adiga caafimaad saara adiga oo lacag ka rabin ku gargaarahaya dadka Soomaali way adkayd in looga dhaadhaasho nin odaya waxa lagu yiri wiilashaada ama ilmahaaga markay madaxa ku xireen keek ugu naxariis badan kaabir maando madaxiga waligiis bacan naxariis la laguma xirin marka dadkan waxaad moodaa inaan waligood wax u naxariis ayna arkin laakiin iskaash iyo wada shaqeyn iyo yaani wada tashi ayaa meel u gaari kara yaani shakhsi kaligiis wax ma qaban karo anaga hadda wax aan wadno dadka un bay ka yimaadeen isla dadkii ayna wax u qabanna marka waxaan rabnaa inaan adeegyada ka sii ballaarino inaan gaarsiino gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka inaan gaarsiino Thank you.
biyal waxa soo galnay magaalada Birmingham ee waxa magaalada magaalada weyn waay magaal aad weyn waay waa London yar waay aha ma sha Allah London aad ashaa umaleena markaan waxaan sugeynaa la kulan dad ka mid ah jaaliinta Birmingham aadiyad marka insha Allah magaalada soo galnay kulay waxaan socotaan waa waxaan magaalada kale kulanno iyo barnaamijyada lagu tala galay oo aleedmo socdaalkeena ku saabsan maareeyta taageerada Aamin ambulance waxaan ina la socdo ilo gaaminay Dr. Abdul Qadir marka insha Allah nala socdo wa maasantii William Xuur ma taqaana iskaki daayir aan shaqadeed wa socota meel amaan noo joogaa iskaki dhaafay doona ciida ha ayo ha kuis barada kuis barada reer baladeena hana tii wa tasa ya ah kora sohra ay ata hama santa wa 6:30 mala 6:05 5:05 markaan masaajidkan kalabad kulan nahay oo noo ballaminaya Sheikh Ahmed kulan la nahay 7 6:30 ha sorry ha markaan dhameyno waxaan leenahay program kale oo dhan masaajid Sheikh Ahmed free noqonayna la wasta ay isku dhamaan ha طبعاً وأباهين عقل وأباهين تاجر مال وأباهين تاجر وأباهين مركز ألبان رنتي أصدوين أنك طبعاً مسجد هدى إلى خير السيو ضد آذك يوم بضم بجوه هل تكتو كذلك مع عبرك إيسان خير الله بسي هذا ما سنتي أرتو واحد بضم واحد كستلم شيء يقرر واحد بضم ما إلا قرش واحد بضم إلا شيء والو غص به لكن sida ugu dhow anaga waxina ku cusay waxay inaan qofka dhintay ama dhaawacmay inaan sheegin waxa uu meemsa ka soo anaa waxa uu balan sheegilada laakiin aan qaadno gudda tan oo walaal soo ma imi ila fasaxad
runtii official warkaas ma jiro ana wali awl fair ball ana ku amray hadana fair ball ana ku sax intaa dabcan anaga muhiimadda waxa shaqada ay istaagin oo wax kasto oo shaqadaas lagu ogolaan karo ogolaan qofka markay soo doonaan waalidkooda inay si uu la tacaalayaan لكن ورباهين تعلم على الله واحد يعني في مشكلة أفهم السبب إنه هالجمعيو ما شاء الله لكن ده حسابك على أي مجلس تكتو أنا مش أكره هاي وفاك على العيا ما ينتاسوا هورس إن شاء الله محقصوا كوبنا إن شاء الله ودعينينا إن إلى هاي وفضي ذي هوشا أمين محايا لأمة انت على أخذ مينا يا لي قرقارية marka gargaarkaas inuu la joogsan yahay insha Allah dowlad marka arintaasna doktor wuxuu ka jawaabay BBC markuu hadlayay hal rafiis iskareeyay marka dawladda waxa ku codsanayna inuu gudbinayo message-ka hay'adda shaqaalaha iyo qalabka ay ku shaqeynayso dhan dawladda hor iskareeyay waa qaar ha har iskareeysnaato marka ayagana xaqooda hal siiyo wixii lagu qabsado oo marka eer loo soo raacdo هلا لا حساب ترى ده دكتور مو تاني مسؤولية لو تاني مركزي أنا اللي اسمه عند عشان شاسع مرتي فريتة سبب بيننا إن شاء الله إيه أنا لو تعي ضل كده أنا لو تعي ضل كده أنا لو تعي لا إن بعض كده يضربك وح وحلينا يا حماينا يا ديك دانا يا إله هذه يوم ما ذكر قط مسجد ذونا ودعينا الله بركة مسجد ذونا يا جماعة الله يدين بركة شغلي شان إيه طبعاً كن إلى لحية طبعاً كوكو دواد أوقف إن هاد 2019 ولا إيه؟ لح ما هذا 2019؟ ده مالك؟ إيرلك صوب لا قريعة عن ثروة ها بابور إنت إلكت باهيدو إلكت إنت إلكت باهيدو أو أهل فوق إسبدلك اللي دوم بعد صوم مرتين هذا النقص شاكي سمين كسب لو قريعة gaari aan soo kareeyso mid oo hal baad soo gadeen maanta alxamdulillaah laba tamad maray waxaan baan maray haddii heli lahaydeen qof kasto oo Soomaali oo caalamka jooga $1 dii soo dir lahaa hay'adu intee leey kaan lahay $1 waa banta shee aan rasmi waxaan ula aanay 10 cent haye ama 0.5 aan ila aan badiyo 0.5 waa $1 saxo haddii bixiyaan umada Soomaaliyeed iska dhaafay nusku da dhexta bixiyaan waxaan u balan qaaday حساب أو ترسبارنتي قبل يدقمو يطولو أمبلانس يو إنو قدر أيلا كابتر أمبلانس أنا أقول حاجة وعلا بان قاري كريم شح نول مهيلي كارنو هذي قان فنكيز موضة بحين كارنو شح إننا لقاته وذي قانو أباني توابر أباني قلب أباني فن أباني أباني يعني إن لقا ورقبو إن مورو صبر تلاصمي حدي قفك الشقاضها يعني قولي رجل صح شقاضها بابلقا قفنا مقابة دور صح وي ميدانك من خاطر تعبان أما تكالش أما دخل إصابات في الدنيا الدنيا فما شاء الله كسر بيزن لنا هما عندنا تورع على الناس اللي جرو لكن بروزنا كنا شتى على قد كان عندنا دكتور كان سوينا جو هاي ما تو كنا فتحنا سنشانا آه أنت فتحت
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب أنا وما سنتي وقتي نقالي يا أبناء قلتان إنا نقطة ستانة لقي ستان أكبر في يوم هذا لنا وقتي نقالي يا ملك الله وقتصير الشيخ وليش يهي وحنفين لنا وقت ليفو صفر ليه ساعة وبرقات وحنوني بسنا إنا يخطينا بخطة أخبارنا عشان وحاد مغاشين مركز طبعا إن وحلي هذا آمن أمبرانسي أمبرانس مقال مشكش غيس عن بطل الوقت يسن قال وقف حروسنا يقال أنا بوي بول كان قال وضب وعين الكشف يعني نهاية الجيد كيدا ليه سعطة هي يعني يا فنقري يا إسكالة يا أقبلتا هذا ما قاله ودو الشيخ ودو هاي ماذا نياك جبتا عارف ما شاء الله خير maanta waxaan joognaa oo saaki ka ambaxayna magaalada Birmingham marka waan kala aray asxaabteyda wali waxaan hoggaaminayaa Dr. Abdul Qadir muwaafaq asxaabka Cabdi Rahmaan maxaa farax wa kala salaamantiina asxaabta dhamaantiin meel kasta dunida ka joogtaan safar nabad leh insha Allah dadiyad Dr. ay saaki qorsheena ma sha runtii aad baan ugu mahadcelinayaa anigoo rabeena si ballaariyo mahadcelinta sida aan kula qaba wakri Cabdi Casiis iyo Ugaaska iyo quality accountant iyo Sheikh Ahmed Johari aad iyo aad baan uga maqsuudna xaqiiqatan rag xiyaara oo bataqaana yani aad aniga maqsuudna marti dhawgoodi waxaan rajaynaynaa gobolada kale iyo meelaha kale oo tagi doonana inay sidaas si lamid ah ayu ka rajaynaynaa hadii ilaahay dadkii aan masaajidda kula kulantay iyo dadkii aad la kulanto kale ka waraygana runtii jamacadii labada masaajid aan kula kulanay masjid Raxma iyo masjid Kaleeto dad yani aad iyo aad xamuul ugu qaba khabar ama information ama wacyi inay helaan ay ahayd oo ay yani waxa aamin ambulance ay qabato oo sharaxnay dadka ka shaqeeyay oo sharaxnay meesha dhaqaalaha ka haysta oo sharaxnay aad bay nolol tabaatuceen waa dadaalayeen inta tabartooda laakiin dadku waxay u baahan yihiin information dabax meel ka helaan oo soo wareerin aad iyo aad dhammaan dadkii na soo dhaweeyay saaxiibada ahaa ee joogay magaalada Birmingham waan u mahadcelinaynaa waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno rag qiimo leh aad ahaydeen wiilal iyo gabdhaba waan salaamayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan alifku bilaabo ku baro Soomaali weynta waxaanahay been islaama shahaadadan ku xinayso wuruudka eebbaanasi Africa bari geeda weeye ya wada kaaga barsaay ana jirt qofnaad maraya ah wallah jacib iyo ah ya iyo qasay iyo dadanta ameesani keen adunyadu nagu barsoocdo alamkeena weeye Sidi barah maligedi, da kubo yobi,
iskuuda yar u dhageysto waa heesta sayid khaliifa ee baluugle marka heestaas aad u dhageysto insha Allah taala